siyaasiyaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya oo tababar u soo xiray howlwadeenno ka tirsan wasaaradda ayaa ku bogaadiyay ka shaqaynta nabadgelyada goobaha shaqada. Wasiir Sadiiq Warfaac ayaa sheegay qofka shaqaalaha uu helay xuquuqdiisa oo aan marnan lagu xadgudbin, iyadoona qofka shaqaalaha ah waajibkiisa uu ka soo baxayo. Wasaaraddan waxa hadafka ugu weyn waxa weeye sida isugu soo dhaweyn lahayd loo shaqeeyaha oo employer-ka ah iyo shaqaalaha oo worker-ski ah, arbitrkii ama qofkii u dhexeeyay annaga weeye. Waana waxa maantana lii tababaray oo barayaasha shaqaalaha inaa markaa waajibaadkiina gudanaysiin. Maanta waxaad ku xoogaysan tihiin oo nilagu qalabeeyey sharcigaas oo aad gacanta niliga saaray oo la rabo inaad hirgelisaan oo aad meel marisaan idinku markaa aad u tegaysiin goobaha shaqada oo aad baarisiin. Goobaha shaqada waa inay goob noqotaa goob badqab ah oo caafimaad qabta oo aan khatar ku ahayn shaqaalaha. Waa in shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha weynaha, ma shaqaalaha dowladda kaliya inaad ku wareertaan, ma shaqaalaha dowladda waa qayb yar oo ka mid ah. Waa in goobaha shaqada ee qofka shaqaalaha ka shaqeeyo waa inay tahay goob badqab leh oo haddii ay mataqaanaa ay oo shaqaaluhu mar walba naftiisa iyo meeshu ka shaqeynaya waa tahay meel oo nabad ah, meel mataqaanaa aan khatar naftiisa ku ahayn, meel oo uu shuruucdiisa iyo xuquuqdiisa aan lagu xadgudbeynin, shaqaalahana uu waajibaadkiis ka soo baxayo weeye. Annagoo ka jawaabayna taas darteed ayaan waxaan faray wasaaradda, waan u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Cali, oo runtii aan jeclaan lahaa inaad gacmaha isku qabataan agaasimaha. Runtii muddadii koobnaa uu agaasimaha guud ahaa isbeddel firfircoon leh ayuu wasaaradda ka dhaqaajiyey. Nin dhalinyaraa weeye, waa waxyaabaha ku xusha ayaa ka mid ah markaan wasaaradda keenay. Waa ogtiin agaasimiyaasha dhammaan ka shaqeeya waaxyaha anoo ilaalinaya mar walbana ka og qaybta lixaad leh ee dumar ka qayb qaataan. Waa ogtiin agaasimiyaasha waa wasaaradda keliya ee saddex agaasime ay tahay ay dumar yihiin. Waad ogtiin haddii ilaahay idmo. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, raadiyaha televishinka City, magaalada Muqdisho.